مدحوينها دور القبلات كصومالية دي قلم دوغ ويوهلسو وزيركا قاديد كي يدوليستها ودا حكومة دا فدرالك صوماليا ايا سيو دجرا ما انت حركة وغجرة قرون ديار ديت ولغي هرقليي ديقمة دا بلن بلاي اي قبل كاقل قدود وزارة دا قاشاليك حكومة دا فدرالك صوماليا نوحي كور بحسي هو القلو لغنا في مليشيات كتسن قواريستا وكد عقيبة كميدا قبلة دا دالكا قدومية محكمة دا سريع دالكا ايا كهاد لي سببها العقا اللوغا قادو دادكا محكمة دا كفرانا يا قل دعوة دي دي دا كوحو إسرائيليين او قوي قريو اي قادي دا إلهايين داد رير فلسطينيين intaasi waxa ay indha wadayaal qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door korona imkan u diyaar garoobay warkaasi oo fidsan waana habeenima jimcaha sabdinay soo galeeso taariikhdan ay ku beegan tahay 16ka bisha agoosto sanadka 2024 warka caawa waxaan soo xusinayaa aniga ah maxamed xasan cali aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug ay weeliso wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada حكومة فدرالك صوماليا أيام أنت سوى الجرعة وحي حركة أو جرين كرون ديار ذيد أو لغي هرقلي ديك مدى بلن بلي قبل كقل قدود أحمد عبدي كاري قورقور مدحوينها دور قبلية صوماليا دي قل مدوغ أيا برشادة ديك مدى بلن بلي كو أماني سيدا إيقو قيب قاتين اسمها قرون كا ديار ذهي ديك مدى سي ساقونا أو بلن قاضي إن دور قبلية صوماليا دي قل مدوغ أي وحوي لبو كدمن اسمها قرون كا سي أي دور قبلية galmudug u qabad doonto bulshada maanta mudayaal iyo marweyn sharaf badan noo tahay in aan ka soo qayb galno oo aan farxad ku furno aeroport degmada balanballe oo dhigi karno wuxuu ka duwan yahay aeroport kasta oo laga furo meel ka noo Soomaaliya hadii aad baan rabaa halkan in aan uga mahadceliyo jaaliyada ama bulshada reer balanbal inta dabada jirta jaaliyada dabada jira iyo kuwa joogaba sida ay isku tashay wax ugu qabsadeen u soo istaageen aeroportkan halbowlaha ah ee degmada taariikhiga ah ee geyiga soomaaliya laga yaqaano ugu dhismi lahaa isugu taageen iyo meelo kale badanba waxaan leeyahay bulshadaasi waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin meel joogtaanba runtii waxaan anagu samaysan karno inaan cid u hoos tagno sax maaha dadka reer galmudug dhammaan waa ku bogaadinayaa waa u mahadcelinaynaa isku tashiga iyo deeqda iyo inay dalkooda u huraan hantidooda ku dhistaan gaar ahaanna sida hore u sheegay reer balanbal waxay nool yihiin inay isku tashi badan sameeyeen taariikh gaara galmudugna weyn soomaaliyi maxaa yeelay degmadaana waxay tahay degmo markii lasoo qaado qof kastoo soomaaliya xasuusanayo taariikh hore oo laba ilaawaan marka taas waxaan leenahay reer balanbal iyo intii gacan geysta waa mahadsantihiin waxaan rabaa halkan inaan ka xuso dowladdu hore gacan bay uga geysatay haddana way ka geysanaysaa inta ugu hadda yaraado waxaan rabnaa sidii waasku u sheegay aeroportkan wuxuu uga duwan yahay aeroporo badan wuxuu ku adeegi doonaa dad kala duwan deegaano kala duwan oo seef u sameyn doonaa sida la sheegay waxaan si gaara xusaynaa walaalaha ka socda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya walaalaheena waxaan leenahay soo dhawaada waa aeroportkiinii waa deegaankiinii waa idiin furan yahay waa idinkaga dhow yahay aeroporo badan kuwaas idinla mid yahay waa kuwaas idiin soo dhawaada isticmaala oo ku soo dhawaada runtii sidaasaa ka mid ah waxyaaha uu kaga duwan yahay aeroporo badan waxaan leenahay nabaddu waa fiican tahay hadda waana la sii xoojinayaa waxaana noo jooga inta deegaanada kala duwan hadday tahay dhinaca dowlad deegaanka hadday tahay dhinaca galmudugba ee hadday tahay soomaalida kale dariska madnaba hadday tahayba waxaan leenahay ikhyaar duubo oo u horeeyo ugaaskii mashaarifta badan ee fadhiya
وأن الناس ما يرفض إياها أن الناس نرد وتعالى ورجينا إنه ما يحكي ترى إلا دور بلا إلا ذلك. وقاس ذلك هذا أن كان على هين وأظهر أسوق على تي هذا نحكي وشرته سيجارة أن كان ما علينا غير غير بدونا وعن رجينا دي لا إلا أن سيجارة ما موسى مدن أحمد عبدي كاري قرقور مدحونها دولة قبلات كصوماليات قل مزوق أيو داود الكاسي أها وزارة قاشاديكا حكومة فدرالك الصومالية نوحا اي فافاين ديرا ذا كبحيسي هو القلل لغنا في مليشيات كاتسان قوارجتا وكاد عيقيا وكم بذا قبل ذا دلكا افاينك وزارة قاشاديكا حكومة فدرالك الصومالية اولها اللي ورباين تقرانكا يا وحا وفافاين ديرا ذا كبحيي هو القلل لغنا برجبية مليشيات كاتسان قوارجتا كاسي او جبحو قلو قارسيي وعن قوار بحين انه القلل دي بركيسناي وبلارناي او سعود معلمهان marka kubad waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala ee guulaha ballaaran siiyay marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada qalabka sida qaybo kala duwan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hoolan difaaciida dalka iyo la dagaalanka khawaarij al shabaab oo mar walba difaacayo hantida iyo maalka iyo umada dhiga umada islaamka inay ilaaliyaan marka kubad waxa hawlgalo ballaaran ka dhaceen ay hoggaaminayaan ciidanka kumaando sadana ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawishta Jubaland degmada Badhaadhe ee Jubada hoose waxaana lagu khaarijiyay horjoogayaal iyo dhagar qabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Habaab sidaas oo kale deegan la yiraahdo Xuseen Cagay iyo Mawlid intuu dhaxle waxaa loo galay ciidan khawaarij ah oo jafad ah oo watay gaari booyad ah iyo gaari Cabdibila ah halkaasna waa lagu burburiyay waxaana lagu halaagay jab weyn ayaa ku gaar halkaas sidaas oo kale gobolka Hiiraan waxa ka dhacay howlgal sifeen ah waxaan isku soo dhiibay dhagar qabayaal badan ayagoo adkaysay waaye xabada socoto ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay wadaan sidaas oo kale waxa howlgalo ballaaran ka socdeen gobolada Bay iyo Bakool iyo Shabeelada Hoose waxa ah kamida Janaale guutada 4 Oktoobar howlgal ay sameysay asbuuca la soo dhaafay ayaa waxa lagu dilay dhagar qabayaal ka tirsan qawaarijta Al-Shabaab howlgalada ugu dambeeyay ayaa maalmahan socdo waxaan rabnaa umada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamadooda xogtan ay la soo wadaagaan jabka gaaraya khawaarijtana waxay ku timid iskaashi bulsho iyo mid ciidan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa leena waa maadsantiin ma laayash kurinaa salaayash kurullah qofka aan dadku mahadcelin ilaahay ma mahadceliyo waxaan kaga mahadcelinaa difaaciida dalkeena hooyo difaaciida diinteena islaamka iyo difaaciida umada Soomaaliyeed gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka hadlay sababaha lacagaha loo qaado dadka gal dacwadeeda ka furanaya maxkamadda sare ee dalka gudoomiye Baashi oo ka jawaabayay qaar ka mid ah bulshada su'aalooyin ay weydiiyeen oo ku saabsan arrimahaasi ayaa sida tan ugu jawaabay gal sabool horta cadaaladda macneedu ma ahayn lacag laga sameeyo sida caadiga waxay boqolleyn laga qaado oo tusaale ahaan oo kale qofka maxaa ku dhahday $100 haddii la isku dacweynayo $1 oo kale qofki laakiin odayaasha laftigooda kama maarano khibradooda u baahanahay taa waa in la ogaado magacaygu waa Xasan Ibraahim Xasan Jibriil mudane gudoomiye markii hore waa mahadsan tahay su'aalo koobaad ana ku weydiiyo may buu maxkamado may ka jaranaa siiba maxkamado gobolada may ka jaranaa walilay galfur u baahsan oo galfur yaani kulli inta fahmaysan ma lahayn galfur inta baahsan qofkaasay tiin la xalliyo ama la xalliyo qofku oo kaaliya ah sharci isagu inta qof kaali ah oo qof galfur ee qof oo yaani wali haysan $500 $600 ya gal karkiin furay inta seer ya may la ray la aragay su'aalaha lamaad macadka toobaraya sidoo kale kamid ee imtixaanka qan qaado gobole may ka jarana yaani intii just now may ba la aragay intii kamid nagadeen gorsoorkii dad odayaal ah oo oday dhaqmay adina hadda may sheegtay intii dad oo sharci ah badray oo guul galay intee dad odayaal ay ka jareen odayaalkii maxkamado qeymadii ka nagadeen 6 month iyo 4 month intii geeb kamanaan ka dibno kiis ama gal dacwadeed bay qaado waayeen ka dibna garsoorkii ka baan intii horeen oo shaqadii gooni ay qabsadeen boosas iyo no banaan tan kan la maykin sheegay mudane gudoomiyeed may ka jareen gobole siibo tiisa dahad waaye may ka jareen gorsoorka gobolada intii oo in la hayna wal xaquuqade dhan federaal iyo dhan state wax xaquuqade inaysan lahayn may la sameysay walilay maxkamadda gobolka tusaale maxkamadda gobolka hadii kiiskan qofku ku guuleysado
intii boqolkiiba boqol racfaan laga qaadi karo sharci ahaan waa okay waa in racfaan laga qaadi karo laakiin ilaa iyo heer maxkamad sare intii la gaarsiiyo yacni qofku markii dacwadiis nin dhammaayo yacni leer intan lacagee la kuufaday inta leer yacni maxkamadda sare intii yani nidaamkan qorsoorka iyo hagaajid baahidanka jartay intii hagaajid yacni mawooda ama sabuu yacni intii ku hol jartay may oo yacni gaabe ka jar sadiidan su'aalo ku weydiiyey thank you su'aalaha xasan ee lamiga ay ka midka yihiin galfurista waxaa jira wax loo yaqaano gal sabool horta cadaaladda micnaheedu ma ahayn lacag laga sameeyo sideedaba laakiin waxa weeye waa dadku inay ku kala baxaan garsoorka hortiisa iyadoo dhaqaalaha ugu yar uu ku baxayo waxyaabaha yare markaasi ajuurooyinka loo yaqaano maxkamaduhu wax yaroo kooban baa laga qaadaa sida caadiga waxay ahayd boqolleyn laga qaado oo tusaale ahaan oo kale qofka maxaa ku dhahdaa $100 haddii la isku dacweynayo $1 oo kale qofki oo bixin karo haddii markaa taas una awoodi karin xeerkeenna wuxuu ogolyahay in loo qofkaas in laga dhaafo qofkaas wuxuu soo gudbinayaa codsi wuxuu leeyahay ma awoodo inaan iska bixiyo ajuuradii maxkamadda maxkamaddu waa qiimeynaysaa haddii ay ku qanacdo markaa qofkaas inaan u awoodin inuu daawadayaal waxaad la socotaan warka habeennimo ee telefishinka qaranka markaana jubbaland dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland oo si wada jir ah loogu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha isbitaal weyn oo laga hirgeliyo gobolka gedo taasi oo baahi weyn ay u qabeen bulshada soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi sida warkaasi uu noogu soo diray wariyaheenna maxamed kaafi si loo helo xarun caafimaad oo haqabtiri karta baahiyaha isbitaal ee ka jirta gobolka gedo ayaa waxaa maanta kormeer ay ku soo sameeyeen halka loo esteeyay in laga dhiso isbitaalka weyn ee gedo hospital xildhibaan duniyo sheekh axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xildhibaan anfac xaashi goodir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oslo ee dalka norway maamulka degmada doolow odayaasha dhaqanka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale kuwaasi oo dhammaan baaq u diray dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedka jubbaland qurbajoogta kasoo jeeda gobolkan iyo dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay wax la baxaan inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkan oo ah mid baahi weyn ay u qabaan dadka deegaanka marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta isbitaalka isbitaalkan wuxuu ku fadhiyaa dhul 1,050 mitir ah ayuu ku fadhiyaa marka waxaan rabaa inaan baaq u diro aqoonyahanka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa u dhashay gobolkan dhaqaatiirta oo dr mataqaanaa shaafi uu kow ka yahay ninkii la yidhahda baashe insha allahu tacaala dr cabdicasiis oo indhaha soomaaliya mataqaana ninka ugu sarreeya ah maanta halkan inay yimaadaan waxa weeye ay ka tala bixiyaan waxaa la go'aansaday ummadda qurbaha markay aragtay waxay go'aansatay in isbitaalkan loo dhiso dadka muxuu ah deegaankan laga dhiso ummaddii degganayd markii lala tashakadayna aada bay u soo dhaweeyeen iskaashigaasuu ku dhismay dhulkana lagu helay isbitaalkana wareegaa lagu sameeyey waxaan rajaynaynaa sida aan rajaynayna insha allahu inuu dhismo sida la rabana u dhismo oo hankii loo dhistay iyo qaabkii loo sameeyeyna la samayn doono insha allahu habadaaho laakiin waa la samayn doonaa ay u baahi u qabaan inay helaan isbitaal weyn oo ma aragtay danahooda ay ku gutaan oo lagu daaweeyo hooyada qalliinka u baahan maanta haddii wax ku dhacaan ay siyuu ma hesho cunuga yar maxaydo koyte baalkiga nafaqdarada ah oo karantiilka u baahan karantiil toos ah oo maantayto uu ma aragtay helaya ma jirto caafimaad u maqan yihiin turki hindiya meesha lsheeg arsaba ka sugeysa hawaasa may u kala maqan yihiin intaasna waxaa u geeyay isfalan istaal yara waxaa noogu yaalla haweenka iyo nafaqadarada iyo lagu sameeya marka waxaan baaq guud usoo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka ee jubbaland dowladda jubbaland dowladda federaalka soomaaliya jaaliyadaha soomaaliyeed guud ahaantood iyo gaar ahaan jaaliyadda kasoo jeedo gobolka gedo in ay u istaagaan oo waa sadaqo jaariy ah ay ayaga lafahooda iyo waalidiintooda iyo awlaadooda ula baxaan wixii ay kaga qayb qaadan lahaayeen istaalkan waana wax aad iyo aad looga xumaado inuusan lahayn dhakhtar weyn oo la seexan karin qof hadduu caawa jabo ama hooyo mulayso oo dhibaato ay haysato meel la geeya aysan lahayn meel ay seexata aysan lahayn aad iyo aad ayay noo dhibaysaa meelaan joognaba marka bulshadana daawanayso insha allah waxaan ka codsanayaa oo gobolkan ka soo joodo in qof walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay waxaad doonto baro caafimaad baro wax kasta baro
إن أتكق قادة إسبتال كان سيد اللورد سلها دولة دوحن مسج وفرهايا وإن دولة الصومالية فدرالك ومحوينها كي يحس الشيخ محمود إن عفمات كقبل الله قبل ك جدو كور قبان وصادران محيه تيشك وحي الله قلت له أي بحين كران جبلان وح بدن بيك قبطة ومحوين أحمد محمد سلان كي هاي وحياه بدن بوك قبطة لكن قالك في لن مهيو دولة فدرالك ومسج كان وحن أدرها يو وحن كلا أدرها يا دت كان دونرز كأ دونرز كأ إسبتال ده وهدا دوتشي ده وده جاين كرتان وده سكرتان دت كدجان كوح بدن بيقبتين لكن دور كيني بقى مقر محمد قاف هذا مشارك في يوكي وربعين تقرنك شركة وزيرة تمارتا دلالك جيس كأفريكا كاسي أها متكي سقالي طبعا هذا هي وح ومانت سر رسمي وقفر مي دلك يوغندا سيدور كاسي وكوفا فاين يوريهن أحمد بريتش وحما قلادة كمبالي عاصمة دالك يوغاندا كفر ماي شركي ساقالي تومنادي وسيرة دا جيس كافريكي دينا عطمرتا وحانا شركة سومالي يوغا قيب جيلي يوفتي وهو قامين يو وزير دوله وزارة دا تمرتا يخيرات كبياهي حكومة دا سومالي محمد عبدالله فارح سيدو كلي وحا شركة قوبشوكا هاسي هيا سفارة دا سومالي يا دالك يوغاندا عبدالله محمد علي شركة نوها كيس ساقالي تومنادي وسيرة دا يالاقاها اللي سيدي اللي ساقا كاشن لها هرمركة تمرتا يسيدي لو سمين لها هايد مامشا سوق كورونتا دي ودمدن وحانا مهمة دا الشركة تيفيغا غران كوغور بحيي وزير دولة وزارة دا تمرتا يخيرات كبيه مدن محمد عبدالله فارح رنتي وحان ربع شركة وشركة سقال يطبنات هيرك وزير مالتي مانتنا كدعيو مالمانا كسعودي عنده ودن كوغان دا عاصمة ديسة كمبالا إيست أفريكان كوميونيتي ويا شركة مارتي السجال التمنات هير مارتي منستريا ليفل يو إيفن تكنيكال كا أو السجال أفتركي سومال ما هنودن شقينا يي أو وحكر كرينا يي سوماليا وحي كسو غيب كش شركة مركي ذي لبات أيدو كبرت لبسنا كهر رنتي شركة وحي ليه هاي فائدة بدن أيو ليه هاي ودن هذا هل كان سوي ميت إني ما أرتدي حقتها أنا أبديت كهل كان إنرجي سكتر كومرا وكل غاطان إسلام مركزنا باهيها سكوي درسنا إسلام مركزنا ودم ولباء وكفى يديستو وحي مركز ما أرتدي كم غنا ما إكسبرينسي إيو ما أرتدي تكنيكال وحي أو وباهيها إن لقى أكل مية أساتين سومالي أنا أون ودم هذا كشغينا كميت هاي مركز لبعض وكسو كسو خيب كشنا وياه دور في الفرعون أيام مارتي تيم كأنه تكنيكال تيم كوان كم وجهني هيركي كلا ليفل مينستر سنا سجنا هو سعطاء مانتا يوم السوق وجبوا بعد إلى هذا وعسيد مثلا شركة سنة كان إن لقوم على المارين دونه إن هيئات ملح بنان السوق كورونتا كونتروشة أو ودنا ذا أود حيسة وحلا سعطاء ودنا ذو أي سمايان إن كورونتو قاركو يبقيان أو ودن هذا كله أو أفريقيا كتر سنة ويبقيا كورونا ده سنة واحد على جيها مع ودن كونه ويبقيا سكون ودن كيسبة عن كفر جرين كرين أو كورونا كوفلان وهاينين إنه ودن كله كورونا كيبقيا على جيها مع هالكاسنة ودت كيس كده يعمل سداس أوجيت هاي أدم رح بنان أو كنترول شيء مارتي لوسو بربوس جري إن لا لا لذا بدل الله أشاء عمل الله سميعه شركة وشروين وأهمية دي سلة ودنا بدنا كسو غيب قلنا ودنا ذا شركة كسو غيب قلي وحكم إذا ودنا ذا إيست أفريقيا يكو كلون إيست أفريقيا كوجرينبا ودنا ذا كينيا إثيوبيا نواندا أو مرتين قلنا هيساي جيبوتي مصر السودان سود السودان دي آر سي رواندا يكو كلون فربنا بمرك شركة شروين أو وضعها السنة تقريبا لما لغبت أهمية دي سنوة أحمد بريتش ورباهين تغرنكا كمبالا يوغاند هرمرا بلاران أيا كجرا دولباريد لغسمي قيبا كميدا مغالا دا غالكعيو ديگان ودو سيدوار كاسي وقفا فاين ايو وريهن عبدالرساق محمد أحمد ورباهين تغرنكا وغسا ورما مغالا دا غالكعيو xilli horumar ballaaran laga dareemay tabacshada beeraha iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee ka soo baxa dhul beereedada laga sameeyay deegaanada ku xeeran degmada Gaalkacyo ayaa masuuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah beeraha ku yaala deegaanka hoostaga degmada Gaalkacyo kormeerkan oo jeedkiisu ugu weyn ahaa qiimeyn ay wasaaradda beeraha Galmudug ku sameeyay heerka uu gaarsiisan yahay wax soo saarka beeraha iyo caqabadaha haysta beeraleyda soo koraya ayaa waxa kormeerka hoggaan
aha agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha galmudug Umar Ismaan Eid oo ay weheliyeen isku duwaha wasaaradda gobolka mudug ee wasaaradda beeraha galmudug Cabdiwali Sharif agaasimaha waaxidyo waxaana intii ay ku guda jireen kormeerkooda ay warbixino ka dhageysteen qaar ka mid ah beeraleydii ay booqdeen agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha galmudug Umar Ismaan Eid ayaa kormeerka kadib uga warbixiyay warbaahinta qaranka kormeerkooda iyo wixii ka soo baxay maanta waxaan ku nimid beeraha gaalkacyo koonfurta gaalkacyood kormeer laba nooc isugu jiray midkood wuxuu ahaa in aan maartay si loo taageero ayaguna ay isu taageeraan beeraleyda koonfurta gaalkacyood in aan u dhisno yacni iskaashato ay ku midaysan yihiin oo maartay isheegeen wixii maartay isheeg loo heli karo ama wixii taageeraha si maartay ay u nidaamsamaan waayo qof kasta laguma taageeri karo beertiisa laakiin waa lagu taageeri karaa hadday system dhisan oo organization ay ku wada jiraan marka kormeerkeenna koowaad maartay waxaa buddig u ahaa in aan iskaashatadaas dhisno iskaashatadaas marka dhismaheedina waxay nagu qaadatay inaan soo aragno beeraha qaybihii wixii aan ka gaarno inaan soo aragno si ay u noqdaan dadka maartay yacni iskaashatadaas ka midii baahiyahaasa marka iyagana indhayn kale aan ugu jirnay oo maartay isheega inaan maartay isheeg wixii bal baahiyaha jira wixii laga qaba karo inaan midayno oo maartay isheeg waxaa jiray awal horeeto waxaa lagu dhaqmi jiray ama qaabka wax ku socday waxay ahayd baahiyaha qaab oo forecastina ama maartay isheeg iska saadaalinaha lagu qor jiray dadka abuurro iyo aan weliba suitable oo ahayn ama ku habboonayn ciiddan aan ku habboonayn abuurro aan la isaga keenay wixii markii ay abuureen dadkii way ku maartay isheeg khasaareen waayo waxaa loo keenayaa abuurro loogu talagalay in lagu abuuro greenhouse-yo dadkiina greenhouse ma haystaan markii meel overfill la geliyey way ku khasaareen wixii ma soo baxayaan abuur loogu talagalay oo yacni wixii yacni qaab oo yacni abuurkii qualificationkiisa loo hubiyo mayna lahayn marka baahiyaha bal ugu muhiimsan iyo waxyaabaha maaragtay dadka deegaanku ayaa maaragtay isheeg ay tooska maaragtay u daneynayaan ayaan maaragtay isheegeen aan iyagana daraaseynaynay Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalka hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Qaatuma ayaa magaalada Lascaanood oo xarun u ah maamulkaasi waxa uu maanta ka daafuray buu ka hadlaya sooyaalka Soomaalida sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Najiib Aadan hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Qaatuma Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiina ayaa saa ka daafuray bandhigga buugga Soomaali baan ahay ee sooyaalkii iyo suugaantii abwaan jaamac kadii cilmi allaahu naxariiste waxaana daafurkan ka soo qayb galay xubnaha labada gole ee maamulka isimo aqoonyahan bahda suugaanta soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa sheegay in allaahu naxariiste abwaanku ahaa suugaanyahan soomaaliyeed oo geyga soomaaliyeed miisaan ku leh jecelna midnimada ummadda soomaaliyeed hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Qaatuma Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo soo xiray xafladda daafurka bandhigga buugga abwaanka ayaa sheegay kaalintii uu allaahu naxariistay abwaan jaamac kadii cilmi ku lahaa halgankii deegaanka iyo sidii uu u jeclaa midnimada ummadda soomaaliyeed uuna ka soo horjeeday in la kala jaro ayna tahay in la ilaaliyo midnimada waxaana hadalladiisii ka mid ahaa ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa guud ahaan salaanta sharciga islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu si gaara golaha dhaqanka golaha baarlamaanka oo guddoomiye ku-xigeenka golaha wasiirada maamulka gobolka maamulka degmada Lascaanood saraakiisha ciidanka kuwa amniga sugaya marti sharafta kala duwan ee ka soo nooga kala yimid gobollada Soomaaliya iyo xarunta Soomaaliya caasimadda saxaafadda waxaan si gaar ah u salaamayaa guddiga qabanqaabada ee barnaamijka soo agaasimay si gooniya waxaan u salaamayaa oo ugu mahadcelinayaa qoraaga buugga Cabdirasaaq Cumar abwaanka wuxuu ka tegey kayd Soomaaliyeed oo u baahan cilmi baaris oo dadka waxbaara iyo qorayaashu ay uga soo saari karaan wax Soomaali ka faa'iido
oo wax ku oo u noqdo mustaqbalka waxay ku ifsato insha Allah iyaga ka shaqeysan doona inta ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo in bandhigga buugu si rasmi ah ugu furmay oo dadku buuga ka soo qayb galaan xaflada caawina laga soo qayb galo hadii aan la ka dhigo abwaan qoraaga buugana la dhiirigeliyo dhiirigelintu waa in buuga la qaato oo la gato oo la akhristo waa Najib Cabdullaahi warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Laascaanood halka warkaas aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho markaan akhbaaraadka dibadda kooxaha Israa'iiliyiina ayaa gubay gaadiid iyo guryo ay lahaayeen dad reer Falastiiniyiin ah koox Israa'iiliyiin oo burcada isla markaana wajiyada soo duubtay ayaa weerar ka geystay deegaan u dhow magaalo ku taala daada galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta waxaana kooxdan burcadka ah ay gubeen gaadiidyo kala duwan halka ay dileen ugu yaraan hal qof sida ay sheegeen mas'uuliyiin kala duwan wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in qof Falastiini ah la dilay halka mid kalena si xun loo dhaawacay kadib markii koox burcad ah oo Israa'iil ee dhulkaasi la dejiyay ay rasaas ku fureen dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta baraha bulshada ayaa lagu faafiyay muuqaalada gaadiid iyo guryo gubanaya kadib markii weerarkaasi u dhacay aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa dhaleeceeyay weerarka ay koox Israa'iiliyiin ah dhulka la dejiyay ay ku qaadeen shacabka reer Falastiiniyiin ah waxaana aqalka cad uu ku baaqay in weerarkaasi ka dhacay daanta galbeed inay yihiin kuwa aan la aqbali karin ayna tahay in la joojiyo aqalka cad ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta Israa'iil in ay qaadaan tallaabooyin ay ku ilaalinayaan bulshada halka ku dhaqan iyo in aan wax dhibaato ah la gaarsiin oo ay ku jiraan in ay qaadaan tallaabooyin ay ku joojinayaan falka gacanka hadalka ah isla markaana ay la xisaabtami doonaan waa hagaag daawadayaal warkii habeenimo caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya daawadayaal waa naga inta aniga iyo dhammaan asxaabtii warkiga la qayb gashay waxaan awoodi kale saas iyo nabadgelyo.